Барасабка Губалка Марудичехе, Чама Хачи Ахмед Али, Аяманта Шагайна Ганта Кусорди Гендас Сифошар Айдара, Уади Ксени Ахантида Дедуинеха, Исламарка Новаха Шагайна Летикин Донашар Айга, Исуго Арима Сикадле Барасабка Новаха Леди Сикамида. Уаха Фаринта Халкана Анкадира Явахауи, Уахти Ганкала Гурка, Дад Бадан Ая Искудей и Найкафа Айда Истан, Уай Уадоинка, Иемелаха Дента Гуд, Сишар Айдара Айбаба. Arinta gacan adag baan ku haynaa dad badan baan xirxidnay meelo badan baan joojinay meelo badan baan duminay ee golaha deegaanka cusubna way naga shaqeyn doonaan hadii ilaahay ka dhigo marka hawsha doorashadu ay dhamaatana meelo badan oo si sharci darro loo dhisay baan cagaf gelin doonaan oo dumin doona ganacsatada iyo dadka isku dayay inay wadooyin ka dhisaan waxaan leeyahay ka waantooba arinta arintaasii waa dhaqan xumo waa dhaqan xumo waa sharci darro anaguna waxaan heegan ugu jiraa inaannu ilaalinno danta qaranka iyo waajibaadka ummada aanu hayno